Ralejo. No, Ha. aniga family gay guda kala dhacay ka mid yihiin. Way. Maxaa la yiraahdaa magaalada nu aan deganahay sida uu shaqeeyana waan garanayaa. Way. Maxaa la yiraahdaa dukaamada Soomaalida, horta arrinta dahab shiil baan rabaa inaan ku hormaro, dukaamada Soomaalida siiba iyo travel agent ha noqoto ama meel xawaalad ha noqoto, way isla kiraystaan meelaha qaarkood. Marka arrintan travel agent-ka iyo dahab shiil sababtaasi ku timi, inaan ku dahab shiilka mu shaqeynin travel agent-kaasi ka shaqeynayay. Way. Aniga family-gayga hadda waxaa ka maqan 5,000 baa ka maqan. Shankun kun baa ka Maxaa la maqan. yiraahdaa 5,000 guinea ayaa ka maqan. Way. Waxay ahayd inay hadda 15-ka bisha July ay dhoofaan. Way. Another cousin-teyda kalena waxay dhooftay 20-kii June bay dhooftay, iyadii labadeedii caruura. No problem, way dhooftay iyadu diyaaradeedii bay raacday. Alxamdulillah, hargeysay joogtaa maanta. Way. Iyada laba habloodo kale walaalihiin iyo caruurtoodiina waxa weeye dadkan lacagta laga dhacay bay ka mid noqdeen, oo lagu war helay 2 cisho ka hor markii dadkii dhoofay tigidhadii ka gubteen ay la waayay. Right. Marka inta qudhan doonay inaan dhaho waxay ahayd, ha wuu dhacay ninkan dadka saan ku maqlay, hadeersana warkii ugu dambeeyay igu soo gaadhayna aabihii baaba yiri lacagta waan bixinayaa, oo isagaa mas-uuliyaddii qaatay oo yiri maxaa la yiraahdaa ii sheeg, waan bixinayaa inankayga hala soo helo. Kolay arrintan lacagtii waa la soo bixinayaa, tolkiisa iyo deedadkii ayaa la soo bixin doonaa, Aabihii amaysaga ma bixin uu doona. inuu bixiyo gabadh May baan tolkiisa kolay la soo bixin doona baan jeclahay. tolka lagu leeyahay, laakiin gabadh baa noo timi walaal 11 ciyaar faamilkeeda lacagta uu ka dhacay tigadhada 11 kun oo bawn uu ka dhacay. Aabihii Waa noo faaday saddex si boqol fiican walaa buu saddex lahaday. boqol baa u dhowdahay baan umaleynaya lacagtu. Ha, waxay tiri gabadha aabihii si fiican buu noola hadlay, laakiin dawa shaqsi ma awoodo bay tiri. Ha, may waa sax, waa sax. May tolkiisa la bixin doona. Hadda ha. aniga family-gaygan laga dhacay bay isku reer bay yihiin. Ma Way, garanaysaa? way, Waareer abtigay waxa weeye cousins-kayga weeye, habeerti caruurteeda. yes, Reerkan laga dhacay, inanna way ku dhooftay. Waa hadda saddex habloodba tigidhka wada goostay. Midna way, 20-kii June bay dhooftay. Laba habloodii caruurtoodina waxay dhoofeen, 15-ka bishan bay dhoofeen. Nasiib darro iyagu intii laga dhacay ka mid noqdeen. Marka kolay kolay lacagtan waa la soo bixin doonaa. Meeshana way isla kiraysteen. Anigu saan ku ogahay, meesha waa la yaqaanay. Tigidhada weligeed waa laga goosan jiray ilaa dhowr sanaba hadda. Right. Maxaa la yiraahdaa, waxaan dhacayna dadku shock bay ka wada yihiin, way yaabsan yihiin, wuxuu sababtu sidan ugu dhaqaaqay. Marka ninkii kolay weli lama helin, waa la heli doonaa. Dad waxa la yiraahdaa Ameerika ku jira, dad waxa la yiraahdaa Kanada u jira. Gurigiisana sida la sheegay hore u iibiyey, hadda ma aha arrintani. Waxa weeye arrimaha ay reerkiisa ku isku maageen ay ku kala tageen bayba ka mid tahay. Meelaha sanad ka hor 2 sanay u dhowdhowdahay waqtigii Guri gurigiisa oo la Hargeysa iibiyey. kula xataa uu soo iibiyo arun. Ha, wuu soo iibiyey. Ha, kaana waxa weeye arrin mala sanad ka hor, aduu sanad iyo dheeraad ka hor dhacday, oo reerkiisa dhan ba isku maageen ku kala dhaqaaqeen bay sababta tahay. Wuxuu hadda iibiyey may ahayn. Right. Marka taasan doonayna idhaahdo, talabaadee dumarka la ceebeynaya la leeyahay waa lacag cayday soo guranayeen, iyo single mothers lacag cayday guranayeen. Ha. Inta qof aan anigu garanayo, wallahi billahi iyo tallahi, xabad cayr qaadatay kuma jirto, mid walba way shaqaysataa. Xitaa videogan la soo duubay ma iminka tan aragtay. hadlaysa miyaa adarkayna kule Somaliland baa loo socdaa bay ku leedahay dadka la dhacay boo reer Somaliland. Ha, majority waliba waxay u badan yihiin habar jeclo. Dad waxay u badan yihiin habar jeclo. Waliba maxaa la yiraahdaa ii sheeg, reerku inanku yahay bay u badan yihiin. Dadka badana ay aaminay macmiilka uu ahaa. Marka maxaa la yiraahdaa ii sheeg, marka isaga wuu khaldamay, wax la difaacana ma aha. Sababta ku kaliftayna dee waynu ogaan doonaa. Kolay tolkiisu way soo bixin doonaa wixii lagu yeeshay. Maxaa la yiraahdaa dahab shiilna dambi kuma laha bay aniga ila tahay. Boardka uu qiyaameeyaa, hadda kadibna waa inay iskaga fiirsadaan. Wixii meel la kiraysanay inay haboon yihiin iyo in kaloo iska diidaan. Marka taana way jirtaa. Salaamay dhamaantiin. Waxaan u malaynaysaa baashi waxay isku beddeshay, qaar qabiil difaacayo, qaar shirkad difaacanaya, qaar wiil ka difaacaya, qaar horta dadka masaakiinta waxa laga dhacay Ilaah subxaanahu wa ta'aala maaragtay xoolahoodii u soo celiyo. Waxa kaliya meeshan taala waxa waaye shirkadan dahab shiil ma ahan shirkadahan caadiga oo kale. Qof walbana ma ka shaqeyn karo, dukaankeedana ma geli karo. Maanta dhan waxaan dhahaynaa qol baa la isla furtay, kan baa la sameeyey. Dahab shiil waa shirkad weyn dunida oo dhan ka rajis garaysan, haysato mataqaanaa shaqada adduunka oo dhan ah. Iyada laftirkeeda is ilaalinayso, xitaa dadka iyada u shaqeynayo waxay ku qasban tahay inay baarto dambiyo haddii soo galeen, way ku qasban tahay. Dahab shiil ma shaqaaleysiin karto ama meesheeda ofiskeeda uma ogolaan karto qof aysan hubin, gadaashiisa aysan hubin ama aysan soo baarin wuxuu yahay. So maanta dhan maxaa ka hadlaynaa? Ma aha shirkadihii yaryar ee Soomaalida xawaalada, ma aha dahab shiil. Iyadaa dhibaato soo gelisa haddii baaritaan imaada, iyadaa lagu naqanaya. So mar walba inay maradeeda cadaysato, qofkii meesheeda ka shaqeynayo, qofkii soo geliyo, qofkii wax u dhiibayso, inay ogaato way ku qasbantay.
وكو قصبانتها سو دنبيغان نينكن هديبا مرحفيس كدابشي لوكاشا قيمي ولعك كدري دادك هديم عنيمي آمينان يشان بقولو كونو دول يديبتان محكمة دو عنيمي كو آمينان نينكن ترايفل ايجنت كيس واحا لغو آميني حفيسك وكو دعجري ما ركتي ما انت دابشي لإن سيدي شايدان كي فلا تلوموني ولومو أنفسكم إلي دهار ماهن إنه دهان ما أنت ما ركتي أنك هن قبسنين دهان ماهن وإنه مسؤولية دو دقاتان داد كان مساكين تأرك دابشيل إيو هرمود إيو لعق فوندوشن دو السنة كي لابس دعملين الدولار يكون بعيان شام بقول الدولار وحبا ماهن وحبا لا ماهن وحسامين كران ما أنت إنه الشرف كو دي سمعاد دو دا إلا شذان نين كان ريركو كرنش إيجا هدو قدال أوراتذان هدير ربان لكن لعق تيسي بعيان بأودان ninka naso maahan ma hada lama dhuuman kara adduunka uu yiri marka sida kale u soo noqdo ninka reer buu ka dhashay caawa hadii la diro rag baa diiris u soo fadhiisanay ninka caawa hadii la qabto la diro jamaal baa ugu horeeyo soo fadhiisanay diiris si halaysiyo miyaan soo fadhiisanay waliba burba soo qaadanaya ha jamaal marka waxaan rabaa arag waxaan rabaa marka ninki beri soo fadhiisan lahayo maanta hadee ninka walaalka shalay marku wax dhacayna kadiib bari markii wax laga dhacana u soo fariiso marka ninkan reerka uu ka dhashay ama hay'adda la dhawaa ama taqaana wixii rabaa naqdaane iyo daabshiil lacagta laga raba waliba shirkada daabshiil ee weyn ee gacanta weyn Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u dhiibay umada masakiinta ay caruurta isbishilnayd ka haysto hooyoyinka xanuunsan ka duceystaan leena ka duceysta maanta ma aragtay waa haysan waxba idin lama ah 500 kun milyan 2 milyan waxba agtiina kama ah soo umada masakiinta iyaga aanan dib u gelin karin tigidada ha ka in kaasan ya en olal may gamalay sin kara hal mar baytuunay suuq teeda kalana yaa naga dhaadhicinin qof baa wuxuu dhex fadhiye ofiski daabshiil uu kula shaqeysanayo way ahayd macnaha maxayna qanaysa shirkadan maanta in gadaal inta loo soo laabto iyada laftirkeeda baaritaan uu soo galo shirkadan ma aha shirkadaha qaar kood ma aha dahabshiil iyo hormuud caalamkan way ka rajis gareysan yihiin qof aan shaqo qof walba shaqo ma siin karaan maanta marka bangi aad inta aad tagto oo aad dhahdo shaqo u baahanahay waxa lagu leeyahay warqadaadii inaad dambi soo galin cadeynteedii keen dahabshiil waa bangi iyo xawaalad adduunka oo dhan ka rajis gareysan soo qofka meesha ay gelinayaan ama lacagtooda qabanayo ama ninkan shalay wuxuu meeshu fadhiyay lacag buu magaca dahabshiil ku diray tigidhu dadka siinaya dad baale tigidhadii baa haynaa oo keenayna waa cadeynina maanta maxaan allah haya ma anaga waxba kama ogin ee nooma shaqeeyo meesha miis u yaalay ma meesha leefleefu ma lagu gadaaya meesha ma maqaayad yar oo ma taqaan ay sheeg banaankii magaalada muxuu ku taala aqliga ummada yaan lagu ciyaarin adoo qabiil iyo qashin ka dhaxadlayo aqliga ummada ha ku ciyaarin dahabshiil dambigan 80% ay ku leedahay ninkan waxa lagu aaminay dahabshiil baa lagu aaminay hadii kale ma aamin lahayn soo maxaa u baahanahay marka waxyaabaha qaar kood aan ku hadleyno نو أنا قال هل يبغى نو إنجليزي ناس وبرتوا وامد والبابا لو حبوا إنجليزي ماشى لو يا بلام أي واحد من ما يروح جيبه شو تادقو هلاو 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 والواحد ما كلمت مين هذا ما يروح ما هالكلمت أنا ما حكمت هالكلمت عبد الرحمن وراني أنا هالكلمت وراني سوق وراك وكعب بحياة توم كل واحد شنو هنا درسوا وكعب بحياة سوق توم بعده ساي وحيا ما قارف أرجع قفوا البيت وماشى سوكر وحر بعنا جينا ساي كان ديجو قف إكسبرتا أو متقنا دقالي عالم كبرتي oo wax walba yiqaano brother ninkan lama aamini lahayn haduu san daabshiil u shaqeyn ninkan xoolo looma dhiiban lahayn haduu san daabshiil u shaqeyn ninkan cidna dhaqaalihiisa ma siin lahayn hadaanan xafiiski daabshiil lagu arki lahayn bal caawa aniga 500 kun oo dollar ii dhiibta ani ii dhiibta caawa bal maxkamadda u dhiibta jamaal u dhiibta ilaahay ka baqa umad baa dhiban waxaa la idin dhahay aabo ilma rajo haysto oo hooyadii ka dhimatay oo rabay inuu wadankii u laabtay baa lacagtiisii ka maqantahay teeda kale ninkan arag adeerkii wuu baxaa la dhahay tigidkiisii wuu ku baxay Hargeysa uu joogaa waa adeerkii tigidkiisii uu kansalmi waayay anama ilaahay ka baqa xoolahan daabshiir baa lagu leeyahay ninka reerku ka dhashaa lagu leeyahay hal iska bixi ummada hal siyo aqli ummada anaa maxkamada maxkamada waa ninkan sidoo ugu rafaanaya dhinac buu karanaya ablan baa looga digba time kan siyo warniyo waa laga horeeyay subaxda waa time kan kama horeeyay time kan siyo hadaba maanta ma ku rafaanayo warniyo lixii labaatan kii juun waa la dhaaf maxaa qaldan qaranka qaranka maalin kale nooga dhiga meeg toosay qaateen be marka niyo anigu waa soo gabay waa xafada wada xanaaqsan heedka wada gaaray ku socdo inaa lillaah ha ma yaniyo arag xaqiiqda raamoobta waa qaranka qaranka masha Allah please waa ku bixi lahaa please yaa zaytuuna waa ku siinaya waa ku siinaya ma aragtay daad waya toban sano ka hor in la geeyay eedo la gacay lacagaha soo dhana ma inta laga cunay ma lacagta laga cunay nadar waxa si qeyl leedii noqon mayso war maxkamaddu farxiyey ma lacagtiina ma nagu maagaysay imka oo yaraa laga shaado laga shaado in kama sha noqo qadariya noqo qaada
waxaan wax iska dhacay weeyaan qadar xama wax ku dhahay qalbada imisa wax dhaw wadanka joogaba imisa xajka bari hore la dhacay dad baa la dhacay dahab laga dhacay yuu ka waska leedo waxa walaal wadanka waska ee hooyooyin bay u badan yihiin farxiye ragadii u dhici lahaa waxba ma yahay walaal ka xumahay walaal ka xumahay aad ugu xumahay waxaan aad ugu xumahay waxa kan xayaad uu naxaan kuri yaa waa hooyooyin aan awoodin tigi labaad inay jiraan absolute waxa soo walaal way dhaceen waxaan leenahay ilaay ee hawo boqday ilaay boqday yow maxkamada su'aal baan qabaa ni dahabshiil dem musibix lacagta inta la soo ururinayo iyo waxa asuumay hawsi dhameeyo dahabshiil shaqo qabaa walaal haddii walaal daawo la galay uu kiba joogay ma waqsa bedel reer ku tirsan yahay ana waxaan ku wadi mana la waxaan wa qadar dhacay hawshii dadba u dhibaateysan maanta waan in isba de ma sha Allah ilaahay wax siiyay hawsha musiida baro inta ma aragtay la jiidina iyo la soo kala baxayo 10 milyan oo bixin kara ha ah ee u dhib lul ninka Simba Simba wato u dhiba 2024 uga soo dhaw ah saaxib waad salaam mar goor salaam alaykum darsoo biyo horta qisadan imiga ninkan qisadan uu sameeyay mareekan ma joogay horta mareekan bay taroo kale ka dhacday bari dhaxday magarad way en min halkano dahabshiil haystay oo qaybna tigidii waxa jiray jirayba shil buu galay markuu shilkii galay ayuu wuxuu dhacay ee lacag hal milyan ku dhawaan hayay ee waa la iga xaday magarad way wax wax shil kana de meel yar wax ku galay de Soomaalida daf ka tahay oo boolis baa u yimid oo wax deeg dhuf ku dhaco lacagana lama arkaynin boolis kuna de kun kun baa ka dhacday kun kana booliska qaaday magarad oo way tara adu min MJ abu hayo alki wala murmurmayo isagu magaalada uu ka baxsaday magarad way marka lacagaha uu hayay waxa kamid ahaa ee lacagta marka uu hayay sidana imiga ninkan oo kale lacago fara badan oo waliba de loo dhiibtay oo dadba ka tagtay kun dhiibtay de magarad ha marka lacagii de dhowr sanood buundhigani meesha ayuu mas'uul ka ahaa wixii oo lacag ahayd islaamiyi ku urursanayay wixii waa la isla waayay ninkina waa la waayay magarad meel uu ka baxay ba meel uu ka baxay waa la waayay magarad way ma lawyer ba lawyeray dadkii wada qabsadeen iyagu qabsadeen lawyeradii meerad iyo waxba loo qabsaday markii dambe magacii company-ga dahabshiil baa loo tagay ee company-gii markii dambe lawyeradiisii buu soo diray waxa la dhahay wixii rasiid ah lacag laga diray meeshaada ku jira waa taqasabina dadka lacagaha siiso magarad way ama wixii computer-ka meeshii yaala laga helay ee de magacaaga guud ee meesha ku qornaa ama aad ka kiri ama ka kireyna you have to pay magarad ha adu lawyeradii waxa la isla galay xaalada rag baa la isla galay markii dambe aad dadkii wixii de baqay waxa jirada islaama masaakiin oo iyagoo de guriye maarkii dawladda ayaa ku jira lacag yar meesha ku urursanayay oo ayuu tooyin ku jiray oo de dumarkaas oo kale wuxuudi way baqeen oo sharciyan bay u baqeen magaranaysa way sharciyan bay kuwaas oo kale u baqeen dadkii de wuxuugu aan de adu dadka waaweyn ahaa ee dawladda wax ka qaadan jiray magaran ha kuwaas oo kale lacagahoogu wuu cunay faahfaahin way wixii kale laakiin saddex lacagahoogii dahabshiil baa loo raacday dahabshiil la way bixisay magarad dahabshiil baa bixisay marka dhowr sa imiga haate wixii kale een adu dadkii ka hadhi waayay caadiga ahaa ee aan baqayn dawladda ka baqayn dahabshiil baa bixisay wuxuu dii magarad way een marka dhowr sanadood imiga wuxuu sanad ka horbay ahayd adaa imiga maalin dhowid buu soo baxay ninkii intuu iskharinayay intaas oo dhan magarad haye adaa hadduu ninkii soo baxay isagoo caadi ah oon waxba qabin magarad
امسو حدنا مرقا تي حقوق حدنا با يا حليبا سعدال دي حقي وحقوق مقنا مرقا حقوق اسكو قري تموي بلاوي اسكو قري مكسيكي حبو قبطي مالا اسكو قبطي مقراتي اللي الدولت ما يدعوينينو لو يرمان يوحان يقوم بايس هايستي موقتي وي مكسيكي مالا اسكو قبطي دالحيس وسكي مقنا ميا هدو اسكي يمدى يساقيو عادية مقراتي وي magaaladii gobolkii buu gooyo gobolkii uu tagay gabadh buu ku guursaday uu iska raaxaystaa saaxiib inna lillaah amad dabashii buu shaqeynay miya ya dabashii buu shaqeynay soomaa marka dabashii dinaana dabashii buu ga shaqeynay dinaana wuxuu ka ahaa isaga meerada haysta dinaana wuxuu ka jiray jiray tigdada dinaana dabashii buu ga shaqeyn jiray de xafiis uu ahaa dabashii laakiin se waxyaabaha kale ee tigdada iyo waxa si nagu jiray jiray waa sida kan oo kale deemika kalis liiska ku haystay miyaa lagaa baa liiska ku haystay tigdada ka jiray jiray dadka dabashii buu ga shaqeynayay ah adigu adu ninkani adu liiska gaynu haystay ma xataayn karo laakiin se kale horta dabashii waxa uu lacagaa u diri jiray dadan boon ka dirsan jiray mar mar ma garatay way marka dhowr sanado dhowr bilood buu iskhariyay magaalada uu ka maqnaa waxaan magaalada suuga magnaa uga magnaa uu yimiday magaaladii wixii suu ka yaraa u rusbay hoos hoos kadibna wuxuu tagayba magaalada kale u tagay gabadh buu ku guursaday ma garad hadda magaalada kale u tagay yahay gabadh buu qabaa uu isqariyaa laakiin inta badan bay dadku ka baqaa dadkii lacagaha maamooyinkii lacagaha uu ka cunay wixii buu ka baqaa ma garad marka ninkani abdu marka ninkani abdu saasoo kale waxuu xaday oo uu dee saasoo kale sameeyey waa shaqo cusub weeyaan waa kii shaqadiisii oo kale de waa in shaqo laga qabtaanay oo dadka waxa waxooda lama dhacade waxaanaan maamuli ka masaakiin baa maa aad iyo aad maye hadda waa tan oo farxad lagu maqan tahay dee waa bixinayna qof reerkaasi hadduu ku maqan yahay dee reerku waa inuu ninkii keeno ama bixiyo waa sharci taas waa barkuma tal laakiin waxaan idiin sheegayaa waa in wax walba la hubiyo ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qolkani waa qol culime yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum faasiqun binaba-in fatabayanuu haddii war laydinla yimaado war muuminiinay kuwii ilaahay rumeeyeyow war haddii laydiin keeno war caddayn caddayn waa in caddayn la helo qof baa war yar soo tuuray qof baa war yar meel kasoo qaadaya tiktok buu dhex keenaya reer tiktok oo dhan baa shaashada wada saaran warkani run ma yahay been ma yahay ma xaqiijinaysa male reer tiktok wala wada boodayaan shaashada wada saaranay gabadh baa meel ka weyeysa malga gardaraya ma gardaran tahay ma kala eegaya way soo saarayaan gabadhanaa la dulmaya hayaay baba oloko war waxa uu ilaahay saasuu idinla hadlayaa war warka aad sheegaysaan hubiya haddii kale dembi baa uga dhacaysaan farxiyaay ha ka galgalane ninkaasi haddii waxaan ku caddaadaan war waa naga bixin cabdiraxmaan waa naga bixin waana bixinayna insha allah waxaan bixin kara midaasaa jirtaa waxaan hal milyan neta ma gadho malaya lacagta la sheegaya shan boqol xitaa ma hamalaya ma fahantay war toban dubar habar jeclaa waa ku filan wallahi lcadiin toban dubar aan ku bixinana ama toban ku filnaado amaxaafadan degan xaafadan deganay degan ayaa bixin kara waxaas ma fahantay laakiin inanka fadeexada nooga daaya isagoo nabad qaba ilaahay noo keeno antaasi taaganahay inan kalta ma arag noo maqalo fadeexada u dhiman maxay ahayd markaas oo islaamihiiba dadaan cadayn dad qaar ba cadayn haysanba islaamaxda cayr qaadanaya jiro waxba cadayn waba cadaysan karaanba qof cadayn kara ma jiro shalay meeshay shiidayeen maxay meesha u shiidayaan booliskeesaanoo iraana noo xidho hadlaan ma hadli karin way kala yaaceen qof cadayn haysa ma jiro miyay shiidayeen wallahi meeshay shiidayeen ha o dhagxaan lar tagnayn islaam baaba bir la gashaa layidhi meeshay daabshii waxay dacwo waayeen hadda waayeen lacagtamaa naga maqan xoore waaye
ها اوغيسيس اوغيسيس waxaa la ogeysiinaya nafarada habarjecla ee meelaha warwareegaya ee guriga ku xarowdaan hadii kala birba madax ku maqan is ilaaliya ha warwareegin habarjecla inta ninka la soo qabanayo suuqa ku taahin war لولي برسيتا خوفن لولوتا ما شاء الله سوق بسنه يد بيد تنوال السياحه يا انا كم هوتيل بان اوفر لولي ما شو ميانه محكمه دي هاي واسلاما هو دغه هلا با هلكان اسك سوق بسنه يمكن خاصه سياحه يا ابي دويد نمد خورونا سنه نو سوق بسط واركا ما هو قورن شي شي ما هو هيلي بي بريس السلام عليكم والسلام دمانتين وعليكم السلام دمانتي وان سلامي horta sheekadan iminka sheeko nagu cusub ma aha oo Soomaalidu ku dhacday hore ay ku dhacday dadka ninkan magaalada la deganahay maxay ahayd hotimika first of all investigation ba ku socdaa dad ba u tagay booliska waxay ku yiraahdeen ninkan ilaa aad loo ka dhacay qaarna waxay walibina ku sii dareen oo ku yiraahdeen ninkaasi wuxuu u shaqeeyay tahabshiil buu walibina lacagtan ku dhacay so police ku waxay sameeyaan first thing sameeyaan waxay eegayaan telefoon recordkiisa shirkadda telefoonkiisa u tagayaan markaasi no soo dira koordinaat recordkiisa qof kastoo la xiriir jiray qof kastoo la hadli jiray qof kastoo business la galay oo qof kastoo la sheekaystay social media hiisa xaqaas ay ka daawanayaan toos oo toos bay ogaan markii bay ogaaneen police soo shaqeynay odanka maragta so dad kula shaqo haduu dahab shiil business la leeyahay relationship hagaas ay ka ogaaneen dahab shiilna investigation baa lagu sameeyay gana wala eegay wala tagay wax lagu oran dad baan iga soo shaqooday dhaxteen dad baa waxba ka dhacdeen iyagana wax loo oranayaa horta iyagu waa finance waa banki weyn wadanka banki bay ku joogan bankiyashana waa regulation baa lagu sameeyaa financial authority qaar meesha u joogta oo dadka magaranaysa bankiyasha maamusha jirta yagana account koosa markii ba toos loo eegay haduu ninkani u shaqeyn jiray haduu lacag u diri jiray haduu access account kiisa siin jireen waa toos waxaan information umba wala iska suga oo wi imanaya dadkan in lacag laga dhaay ba information police ku u gudbin information kanaga noo gudbin ma public ku u gudbin maayan dadka only involved ah wax laga dhaay bay hoosaan u sheegeen soo dadkaas ogaanay moqtay mid kale xafiiskan dadka tagayo magaalada degan way ogihiin wax weeyaan waa qol yar oo u sameeyaan xafiis oo waa hal desk waa one desk labaduba way ka dambeeyaan soo waxay shar garayaan hal desk bay shar garayaan soo waa markii dadku leeyihiin waa dahabshiil buu shaqeeyaa soo waa lagu khaldami karaa ha iyagu way dafiri karaan laakiin waxa badbaadinaya dahabshiil marka la baado haddu relationship yani xidhiidhi iyo account haday access siin iyo waxaas wala ogaanaya markaas un baa la ogaanaya haddu relationship la financial relationship la wali loo shaqeynay of course dahabshiil shaqada way soo gashay meesha iyaguna waa responsible iyo wala qabsanaya iyagana so mid kale waxa ogaataan ninkan telefoonkiisa wala baadaya so dadkan la xiriiray kala ka iibsanayay baso afiisahan iyo hagbadahan iyo waa laga daba galaya dad baa la xiriiray kale waxay kala iibsanayaan visa kala iibsanayaan ee guur dadka lagu soo gelinayo waxa soo dadka la soo xiriir jiray oo lahaa waxaan rabaa ka iibsano waa ku hayna qof booliisku xagaas ka tawana iyagana wala soo xiriir wax loo oranay maxaa meeshan ka jira soo waxa soo dhay Soomaali ninkana waxa ku furmaya 100 mid kale passport uu heystaa haduu dhoofay toos bay passportkiisi information kiisu u helay xaq uu ka dhoofay way ogaanay soo aku degdegina information kala helaya anigu inta kasoo ni sheegay assalamu alaykum warahmatullah way waad maasatay aad iyo aad ya kala la dhacay imisa la dhacay ku jira meeshan MMF lucky bal tan imi kale ma yar soo saartay idna hadal de muudka ka soo bax dadkan miyad wada dabaxsay walaal xeede wallahi anaba magaalan la deganahay ka u dhay inanka ay maqlaa ha ku soo magaalan walaal la deganahay
runtii dee horta qadar baa dhacdo waxana way dhaceen ma fahanti lamana diidano dulmiga hooyada haday dhashay waa inaad walaalka dulmiga ka qabato ma fahanti laakiin walaal sida la og yahay waxa maanta dhacay mise wixii hore wallaahi nin wanaagsan buu ahaa anigaygan lacag buu yahay uu isiiyey dad fara badan buu wuxooda siiyey tegdhada waa laga jarin jiray wax dhibaata kama imin jirin cid muu dhici jirin walaal laakiin hadda qadarta ku dhacay anigayba shook baa i helay ani laftarkayga ma shooksan oo yaaban inuu wanaagsan buu ahaaye waxaasaa u gala walaal ilaa hadda waan yaabannahay inigiisa lacag baa lagu lahaa waa taqaanaa tigdada ajensiyada waxay hoos tagaan ajensi kale oo weyn soo maha oo ku siinaya diyaarada kuraas tigdada ajensigaasa wuxuu ku lahaa isaga tigdho yacni lacag baa lagu lahaa sanadkii hore gurigiisa wuxuu u xaraashay inuu iskaga bixiyo oo ku badbaadiyey riski bay gashay macnaha kambanigusheegay walaalo qofkii isla socdeen oo iskugu dhawaaba wallaahi ii sheegay run baan kuu sheegay dad xogogaala ii sheegay ana xaqiiq baan kuu sheegayaa wax qeyna kuma sheegayo den kambanigii baa qabsada wuxuu ku yidhi lacagta in haddaad na sii weydo dadka tigdhada aad u jartay waan kala noqonaynaa weliba warqad baa loo soo diray bal nimanka la fadhiya baar ku dhe warqado xafiiska uga yimid warqad baa loo soo diray waxa lagu yihi haddaad tigdhadeedana sii wado gadaalna waad ku ogaan doontiin haddaad na sii weydo lacagtan kugu lahayn cidnaano tigdhada waan kaala noqonaynaa marka walaal horta hadda ka horna dad badan oo baxay way jireen oo wuxooda si fiican ugu shaqeeyey inankan ani keliga imeliyo wataa commentiga lasoo wada qorayo nin wanaaga lagu ogyahay buu ahaa oo la wada aaminay idna muu dhici jirin idna dhibaato kumuu samayn jirin ee hadda waxaa dhici kartaan kuuha aniga kolley sidaan xogogaal ku ahay dadka waa lagala noqday tigadhadii maadaama lacagtii kambaniga lagu lahaa uu bixin waayey laakiin waxaan rabay su-aal ina horta weydiiyey ninku ma wuxuu ahaa agency mise wuxuu ahaa dahabshiil buu u shaqeynayay waa laba kays hadduu dahabshiil u shaqeynayay sidaa ognahay qololka lagu kala kacsana waa different laakiin haddaa ognahay dahabshiil inuu u shaqeynayo waa kambani isaga samaysta waa franchise maraykanaan joognaa anigoo beri xowlaa dahabshiilaan lahaan jirnay soo xoolaha haddii adiga kugu dhumaan waa qeyb adiga kamid a kugu dhuntay ma fahantay has nothing to do with dahabshiil dahabshiil waa kambani weyn oo qeyba qeyba leh ma garato oo qof walba lacag baa laga qaadaa laysan baad soo qaadanaysaa laysankaaga halkaas dhigaysaa adigaa shaqaynaya den adiga markaa waa helaysaa percentagki baa helaysaa ma garate horta magaca dahabshiil aad kusoo celcelinaysaan aniga waxaan aaminsanay in xumaantiisa lagala leexdo because waa kambani weyn dheeldheel waxba kuma hado to be honest runta markaas ku sheegna soomaaliya dahabshiil baa wax dhaca dahabshiil uma dhicin ninkan shaksiga hadduu travel agency ahaa eeg hadda waa different ka buildingka fiiri it doesn't mean hadduu building dahabshiil ku qoran yahay uu kambanigan uu travel agency uu yahay wuu ka kareysan karaa matalan oo kale hadda markaad meelaha tagti dahabshiil ha ku qoran laakiin adigaa ka kareysanaya buildingkii waxbaa ku iibinaysaa maamaysa haddana qabiil ha ii saarin ani habar jeclamiyi laakiin xaqiiqda idin sheega so marka horta dahabshiil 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 aa kusoo celinaysaan has nothing to do with dahabshiil ninkan wuxuu ahaa agency tigdhada jaro dabeetana waxbaa si ka noqon kara kulli bili aadam khata dabeetana lacagta saasay kaga dhuntay ma garatay laakiin idinkii waxaad ka dhigaysaan inay ninkaanu dahabshiil hoos yimaado uu dahabshiil lacagtii ka dhacay xitaa hadduu isaga lacagtii uu dahabshiil ay dhamaato the only thing systemka kugu shaqeynaa wixii uu dhacay unbay dahabshiil xaqu leeda wixii kalena xaq laguma lahan I hope inay fahanteen mareykankaana joogo systemka xawlaadaha waa ka shaqeyn jiray tawakalan ka shaqeyn jiray kala u shaqeyn jiray waxa waaye laysan baad soo qaadanaysaa waxaad leedahay business aa rabaa inaan furto branchka lacagaa lagaa dhigaa weliba lacagaa lagaa dhigaa fiiriya lacagta lagaa dhigaa waxaa leedahay 100 kun lagaa dhigaa 50 kun limit aa lahanaysaa lacagtaas lacagtaada markaa limitka aa ku dirtid hadday kaa xiranto lacag kale aa ku darsanaysaa hadba sida lagu aamino waay I hope inay fahanteen ma garatee marka haddii building uu deganaa oo dahabshiil buildingkaas uu leeyahay oo ninkan uu hoos tega macnihiisa maaha because of the name of the dahabshiil officekiisi buu dhex fadhiyaa horta halkan karaba inaan uga sheego dadkasto dadkan dahabshiil ku daba ordaayo lif de dahabshiil maya aniga ma lihi laakiin xaqiiqdan sheegaa the truth waxa waa has nothing to do with dahabshiil dahabshiil waa kambani ka duwan branch waayo adiga furan kara anaa furan karo qof kaloo hebel qabiil kasta oo soomaali individual kasta oo soomaaliya furan karto waa bangi maraykane maalin walba ka dhacdaa lacago badan oo laxado oo intaasoo malaayiin a laxad idinka untan lacagta yara idala yaabantii laakiin malaykanka dhexdiisa aan ku noola billions of dollar maalin walba la dhaca anagu soomaalibaanahay intanaa billion noo ah hooyada miskiinte 10 ciyaala haysata intanaa iyo billion u ah dee hooyada eeg hooyada waan dareemaya I have a feeling waan ogay in hooyo lacag laga dhacay laakiin dahabshiil ma dhicin de is different two different case baa wada ninkan agency buu u shaqeynaya lagu yiri sideed ku ogaatay inuu dahabshiil ka shaqeynayo adigu
تي وحا كو قران ترافل اجنسي با كو قران وا سو اخري مر كان اركاي وا ترافل اجنسي حسمتين حتو حتا اسا او شقي دابشي لعقته مدعين انديفيديولي با دحاي وا انا سا او فهمتا لكن هدا اديك لاداهي قول كو كلا كعسو وا نادر كيس يو نو انيك دابشي أنا وكلا كعسي يو حنا هذي ملها واحد ملها كلا كعسي قد يه تكتابر ملها أنا وواحد ما كلا كعسنا أنا وحقوق ده ده يه هو يقال في هذا النهار مايا حقوق ده سأل قادني سأقل ده حقوق ده سأل والله أمنها برجع له والله بالله برجع له ميدا سأقر وأبرجع له أمنها برجع له لكن ده هون تهديد أنت هاي أنا وهو يو يكال مساكين تا إلا أنا إيه ده جايسو let me finish my point point جاي جوا حوي هو يا كستلعين لقى حد yes أيا جوا you don't know سامالي ده سامالي ده أيا جا بلاهي يساس كده ممرين أيه ولا عقها دولة أنت كلا قرينا أنت وحقلي أنت وحقلي سليم بكلا قريا at same time ذهب شيل has nothing to do with وحيابها قف individual أسمي the only wa branch wa branch وين ويان سيدا ماكدونالد كو برانش ويا هاي ميل وال برانش وكيا هاي برانش كيا وسيدا ستاربكس كو كلو برانش ويا برانش كيا أديك وكلا العك قادن كرا أديك وكلا لا معامل كرا أديك وكلا معناه إذا ما إنا دهبشيل وش قيسيد معناه وين أسأو فهمتها مارك أنت ما يصير سوق عشان دهبشيل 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 نو أنا قد دهبشيل ما قد استعمال يا ما قد دهبشيل ما قد وين أنا ما قد وين ماشي كبحنا ما قد وين ماشي كبحنا وين أسأو فهمتها ما قد عقتها معكتها ماشي لو اللي جاي يوم ماشي وتشوجي أنتوا حافيز كدهبشيل بهاي دهبشيل عبد الرحمن وفي جوجا وقصد رضو مرتين الباب في سلا والله يد دهبشيل حماش وحافيز كقولها في جوجا ماشي اللي تشيل أنا حافيز كده دهبشيل بهاي دهبشيل أوكي هو ما قعد هو هذا كله قانون أوكي فيري أوكي هذا إكزامبل أوكي أنا قاعد مهل فرتة مهرب وحن فرتة دكان وين بان فرتة قف كلا بان أوفيس كريستي قف كاس بحول سمي is that responsible for me because of أوفيس كريستي is that because of me أو سببته إذا ميو ميا ميا لوي بربورية because قف كاس ماشي كريستي مساسة كودان عقلي حقوق كديلا قف كان وشخصي has nothing to do with the دابشيل every building of دابشيل ولا قف كريستي كرا وين أسأو فهمته ما فهمتي آه أدو ما كان شغال دابشيل بات هاي ما إيه ما أنا إيه لكن سيدا سيستم كو إيه ده أنا كحرت أنا أقول عيسى لكن سيستم كان كوشي إيه جاي سيدا وش قيس ليش إيه جاي لكن رونتا بيدن تيندي أنا كم إيه هبرجع له what's going on أنا حبيبي من كله لعبت مقالة لكن بني يا كوي ده هبرجع له تها هو أنت كوسو قراي وهبرجع له تور وهبرجع له تور what the heck I'm just telling you the truth فيري إيه ليسن كمرك أديك أقوبه هاتي business you go to the دابشيل وحلاه وحنا رواينا حولات إذا انقطعوا وحال قورنا يا ليسنك كان ليسنك ولا كسينا ليسنك كسينا يعني العب بعد دكان إسا وح أديك جاب كذا أقوال فا وتعب بين إسا طبعاً كم بال دكان يا قارلا بعدهم بديك تان قار صدا إنت إلا هذا فاملي جاي وها هيا توكل هيا كهبا هيا حول هذا تاج بان هينا لكن سيستم سوء شقيم بخوش يعني وحدا إسا أنت إسا أقول هاي مركا أنت عندك تو تبعتنا إن و و و و محيه توي أنت إسا لجوء قولي مالك أنت اللي متك لجوء قولي لجوء جارسينا وأكان قوالا حرايا لا حلقنا يا هبل أم هبلاي أكانك ولا غير العقدي أنت سو جود وتجود بين إسا داس إسا ويس ووركس ما قرته قف كشخص بلا أنا جو حواجلي كره لكن ده بشيل كان أدوه ودان أما جعنا دوه ودان وبعني دين جديد داس أول ما يفهمتين أنا قلت ده بشيل يو كم هذا ده بشيل كم هذا إنه أنا قلت ده بشيل يو خير بون كوس عنا نعم لا لا بس هذيك لكن ده وجدك على هذا لكن all I'm saying أنت سبب كوشي جاي أنا قلت ده بشيل أنت شو أنت هذيك ده بشيل محاك هاك عليه مركا واحد وشدت على الله محاك أنا جو حقيقة قال أنا كوشي جاي وحقيقة قال وحوى رمت أنا أركايا بعرفت أنا ومعنا قف كده نعكل لا أدسيت وجدك على لكن وحنا ما قع like one name ما قرته ما دام أي نيم وتهي ما قع سك استوى قف كبلا أذن كأذن وين فهمت أنا تلالين كرتوا ما قع ما قع يا إلهي ما قع ما because they from Somaliland وين فهمت قفنا ما سمعتي سمع قلائين لو حماية هذا لكن كلو حكوكو تفيو كراسو لكن that's the main point وإنا أغاتا مقع إنو very important ويا سوماليلان you have to understand that مركز سوماليلان يسلام لماذا يما وي وغر أنا وكمدين إسلام لماذا سوماليلان إسلام لماذا إسلام لماذا وي لكن سيدو السيستم كو شقيان كو شيك لكن هذا وجيتك لا كربتا او اه وجدد ان كربا مخيتا marka وجدد waxa way ina qolka ku kala kicisid oo ku heshid fiyu laakiin muhiimada waa ina magac Soomaaliland fiin anaga tag wax yaa isla yahay dawaxsan inaga waxa wada dawaxsan oo kala ka wada buuxa meesh Soomaaliland yam xas ku xiray ninka tuugay dadka dhacay Soomaaliland anaga ka nimi ma dadka dulmiga marka ku taageerna waxa wada dhiga halana soo qabsanay ku le waa Soomaaliland ba loo socdaa ba koornaya marka ala ma ninka tuugan Soomaaliland hal ugu heelana marka waxa wada dawaxsan way horta ee dad badan oo de wan wanaagsan soo caan hadlayba meesha soo koray ma sha Allah horta niyo waligeed baa la isticu jiray dadkuna Soomaaliyeed oo nahay dad qof la aaminay oo wanaag iyo wax wanaagsan bal uu aaminay baa wax dhaca
qoftu cidna waxba ma dhiibato marka horeba ama qof maareeyay lagu ogeeyay inuu wax dhacayo marka horeba lacag lagu ma hagaajiyo laakiin qof meel fariistay oo la aaminay oo la isleeyahay qofkaas waa mas'uulun ba maareeyay marka dambe wax ku baxsadaa ninkan odayga deorto qadarkaas waa ku dhacay laakiin dhibaatooyinka horti Soomaali waxa taqaana in inta wanaagsan dadka maareeyay la share gareeyso wixii xunna ay tahay anaga ma aheyn xaqaan uga duwa haa iska riixaya qof badan dad badan oo mas aha dad badan oo masaakiinaba iyo hooyooyin aan awoodin ba intii yaray ay ururnayeen isla hayaan wadankii la tago samarka carurta dhaqankii iyo dadkii iyo ehelkii iyo diintiiba soo bara ayaa maareeyay dhimasho dhibaato ku dhacda waxaad adigu tiraahdaa dabshiil kala yaacaya barjala kala yaacada micna sameeymayso horta niyo mid kale waa arno way jirtaayo building ka wala share gareeyaa agencies ku share gareeyaan saddex nin baad doonaan meel wada kareysanaya miisas bay wada dhiganayaan way iska wada share gareeyaan ta dib kuma jirto laakiin waxa ninka lagu aaminay ba ah inuu nin xafiiskii dabshiil hoos fadhiyay sababtoo ah imka loo leeyahay maarkti waa dabshiil oo waa sidan tan dewaan ninkan aaminaadii lagu aaminay ba inta ahayd ba inuu dabshiil xafiiskii dhinaca ku hayay oo lacagtan dabshiil la dhigayo isagana laha marka kaarka noocar aaminaadan uun ba meesha keentay in imkan la yiraado dabshiil iyo reerkii dabshiil oo lacagtii la doono horta dadku ma muuqdaan waxa uu muuqdaa dabshiil iyo sidan lacagta dabshiil uu qaban jiray isaga uu qaban jiray ba tawe wada shaqeyn karayaan laba inaan oo wada fadhiyo meel ina baad doona maqnaan karo maalinta uu wasi shaqeyn karaya xafiiskii moogtaa dhimma lahan xafiisada way ku wada shaqeeyaan way ku heshiiyaan laakiin wixii la isku aaminay baa ahayd in inamadani xafiiskan dahabshiil hoos fadhiyaan creditka halkaas ku heleen imigana inay dadku blame gareeyaan oo yiraahdaan lacagteedii halkaas inaga maqan tahay de dib kuma aha ceebna kuma aha hal la yaabina dadkan lacag baa ka maqan dad baa imika halkan blame gareeynaayay oo lahaa ID bay sidan lacag yaro cash bay sidan war qofkan wixii isaga meeshu doona ka keenay de haddii aad u ka qaadatay inaad u doonto weey hadii cid aad garanayso ka qaadatayna inay u doonto weeyti Soomaalidu niyo insurance bay ku dhigtay Mareykanka bilyan laga dhacaabay ku iska leedahay maxaa ka galay gabadha hooyada miskiinta $100 bay yadoo bilyan weey maxaa ka galay war $100 baan igii million hadda imi kaga qaata Cabdiraxmaan oo taas ku duldilaya haddii cidii ka qabanaysan aan oranaya cidii ka qabanaysay de waxa iga leega keeno Soomaalidu horta marba hadalka marba meel bay u la yaacan moogt iyagoo rabay inay qofkin blame-kii eedii u lahaa ay ka jeediyaan taana ma fiicna qofku waa inuu eediisa qaata imika hadii aan Cabdiraxmaan wax ku yeelo reerkiino dhaway soo yaacayaan waxa la leeyahay ninkaas waxna yeelay laakiin si hadii adiga aad wax yeesho waxa la rabaa in la qariyo maya ku soo cadeeyso yaa ku arkay halkaad la martay maxaad ku cadeeyneysa marka Soomaalidu noontaa way iskaga magaraysay taamanto arrimahaas way ka dhaxdhacaan anyway waxa ku soo koobaya cid bay wax ka maqan tahay ciddi wax ka maqantayaan dib loo raacanine funta hal isu sheegaa la yiraahdo warne dadka masaakiinta anuma dhaw hadal baan idi dad badan hadalkaygaas meel buu ka dhaafay war intayd masaakiintani isjiijiidaneysoo meesha la seeriyay dadabshiilka wax lagu eedeynayaa lacagta intu sii diro haba si kafaala qaado hadhowna reerkii haw doonto iyo marka ninkii hadii la helaba eeg wixii way iska fuudaanaysa lacagta uu awoodaa oo sameyn kara ha murankan baa way yaraan lahayn ha masaakiintana maareeyt wixii bay heli lahayn maanta de way u baahan yihiin iyaga uga baahi badan marka arrimaha ninkan halkan leedi halka difaacaysan miya kulaba talisan inuu intan si dhameeyo hawshan si dambabso astro isagaaba marka awoodee anuu intaas ku soo koobi aad iyo aad waxaan soo galayaa ha qoloyinkii heestii ay u daarnayd qaranka qaranka yaa ku xiga Cabdiraxmaan oo qaranka qaranka ku u daarnayd bayna soo galayaa Soomaaliland baa laga xiyi Soomaaliland baa lagu dhagaa yaa ku xiga tuuga iyo isku xiray Soomaaliland inna lillaah waa hooyooyin masaakiin la dhacay heesta qaranka inoo damiya wabal suugade waa yaa ku xigay me waa ninka Dr. Mahad Maxamed miyaa wata halos wa salaamu calaykum wa calaykum salaam aad baa idin salaamayaa horta dhamaan dhamaan adeenada iyo hadii la badanki leeyahay dadka masuuliyiinta meesha rag iyo dumar ba dhamaan tii waad salaamayaa salaam gubeed baan leeyahay iyo horta deegaanku si aan qabo waxaan horta wax lagu leeyahay dabshiil si aan anigu aaminsanahay
because maxay yaray ninkani ajisiga ahaa ajisiguna de lacagayo ka soo diri jiray meesha ninka dafiil meesha uu qaabilsan buu ahaa ee dafiil laftiisa ninkan iyo waxba isku xiray oo dafiil deeda maad buu ka haystay dafiil laftiisa oo tanin aan gidaar maraya dafiil damaan de ma xoolihiisa lagu aamino ma garat oo ajisiga laakiin wax waliba process bay leeyeen damaanad ba jirta hadhow taa wixii lumiye cid uu raaciyay ba jirta marka waxaan wax dafiir dhakada qorto suran min qof in ka hadli karaan de ma jiro sidaan anigu aaminsanahay weeyaan haddii waxa weeyaan dafiir ajansiyada uu bixiya laakiin qaabka ku bixiya waa nidaam buu ku bixiya process damaanad buu ka dhigaa haddii hadhow waxyeel ka timaado in mas'uul ka yahay waxaas oo dhinba oo laga xareeya marka waxa weeyaan wixii uu kharibo ee dafiir bay qorto suumaysaa lacagtan sidaan anigu aan qabo weeyaan marka gees kasta iska taagto takala waxaan ku yar darsan lahaa kulliddayaalkan niman odayaa ayaan horo isu soo maray oo maxkamadda tiktok diniyo hawshii weli waydi ka sugayaa oo ay balaarintaydii dee waydi ka warsigayn waydi ka warsigayaa dee weli wax jawaab aynu ku soo noqdayna ma jiro ninkii dee dhibaatada geystay inanta dilay dee kolli islaanta lafteedii hooyo oo og tahay horta khayr allah idi siiyo ciddii dee hawshaasi wax badan baa ka soo noqday wiilkaad abtigu ahayd xataa waan la xidhiiray wax badan baa ayaan ogahay laakiin lifekaaga berri baan kaga hadli doonaa insha allah way ay ay caruurtaad abtigu ahayd waan la xidhiiray switzerland joogay wax badan baa yaa jira kolley berri baan lifeka soo geli doonaa insha allah way way ay way horta ninkan dee dhibka geystay dee waa nin dembila oo dadka ummadda dhacay ummaddana in xaqoodii la siiyo ama loo celiyo dee dadka ay magaranaysaa ninkani magaranaysaa mateloba ayaa dee hawshaa qaabilsan oo qaadanaya dee hadduu qaladkaa galay ama hantidaa ummaddii u dhacay cidina kulama socota inaad waa wax keligii uu ku yimi oo khuseeya waxna dhacay adduunkan in dee magaranaysa maalin walba mushkilad ama dhibaata dhacdo taa marka laga yimaado ninkane agency travel buu haystay keligii meeshan inaad waa la wada degaa laakiin anigu deesaan maqlay ama dadka meesha magaranaysa xiriirka tooska ee dhibaatadu gaadhay qaybo ka mida dee ninkani kuma xina inaad meeshu degana ganacsi gaara buu lahaa waa nin magaranaysa meesha in badan labaatankii sane u dambeeyey agencygan u furnaa waa nin magaranaysa isbade hantiilo ah oo la aaminay mojiyigii soo la bartay micnaha dee nin magaranaysa fiican oo dadku aamineen sidaasuu ahaa dadkuna dee kolley waa wada shaqayn karaa ama wax waa kooda dhexi karaano dee soomaali baynu islanahayo meelo badan wax waa kaa geli karaan labaatan sano maxaa tiri dee labaatan sano ka badan ku dhawaad meesha deganaay oo la bartay baan ka wadaa oo dee agencigiisu furnaa labaatan sano ma isaga uk joogayba hadduuba qaatay baasaboorka hindiya nagad xaaskiisu ka keentay okay okay laani may adigu ni anigu deesaan aan uma degan reer uk may lakin deesaan ka maqlay waa nin kole nin wejigiisu meesha lagu barto dee meherada ay u furantay isaga agensiga waa lagu bartay laakiin wax yar waqti yar buu joogaa waqti badan ma joogo olay marka in adaro almuhiim dee ninkan hadduu hantidan dhacay waa qalad ummadda muslimkana wuxuu in loo celiyo sidii ku heli lahaayeen ama heertoolkii ha u bixiyaan ama dee hantidii meel kaleba ha laga keeno qofku xaq buu leeyay wixiisi in loo celiyo laakiin dad kale oo inaad meelo kale oo aan wixiis khusayn adigoo dhaada xitaa inaad dee qofka dhibka ninkanaa geystay laba walaalkii ma geysan aabbihii kuma raacsanayn hooyadii kuma raacsanayn ilaahay baa inale adiga xitaa waa inaad magaranaysaa ilaalisaa cadaaladda laakiin ummaddaa dhacani waxay xaq u leedahay in wixeedii la raadiyo waa muhiim adigaba cawado waan ku weydiiyey inaad eere qof maanta haddaan anigu dhibaato geystay aa wax bixinaya inaadaro inagu soomaalidu ekshooran adduunka halka ekshoorana ama ekshooran la samaystay oo dowlado iyo hay-ado kale madax bannaan la samaystay inagu qabaail baynu ku taxaaluqnaa ma wixiinu marka runta laga hadlo inagu dee dowladahan ma nihiine inagu soomaali bayn soomaalidu qaab qof waliba inaadee qof waliba deer dadku degaanku yahay unbuu ku abtirsanaya khalaas waa intaa ha marka inaadar ninkan anigu eg anigu marka waan maqlay inankaa yare dhe labaatan jirka ama konton jirka ama afartan jirka ee dee nolosha hayste ummaddaa dhacay ee dumarka xanuunsanaya qaar dhakhaatiir ku jira qaar caruurdu si kale yihiin qaar ma garanaysaa ummadeed iska dhibaataysan dad ma garanaysaa noloshoodii iska dhibtaanday
نينكا ديمانتا داينا دا نفي عن ما إنكار باكو دا عيسا كل إنكا سعحانو ملايين يانيغا إن مشكلة دور شخيستي وهيليا ميد آخرية ميد فتيمبا وما تاسو دنبا كان حدي تانا إنا در وحاوية ينوا إن إساقه كو كوبان تاي مهمت دانا إنا در عمر هيرتول كيباب بيحن لعاكتان هدي لغو ياشو دي أما وا إساق واو هيا لعاكتو والغي هي والغي كيني وابا إنتا لكن مكرانا سا ميلا كالو آنو حقو لهاين أما الله يمان كالي أما شركة كالي لغو مكرانا سا لغو ددوو تانا إنا در عدوغو إنا در شركة دا دهبشيل كومينان دوين دهبشيل آنو كومينان دوين كوين أو هالكن كله جوكتا إياد لفتيكيد أيو هقبت بكله جري أو سلر رير كاس هونا داد كان أول عقا انت بدن أول عقا كان عاي إساقل يركن واسكو رير رير نماتي وحتري إسان كاد ليا مهم نما هاي نم دهبشيل قارو أتاقي نما لكن واميشا أول عقا كو قبن جري با هاي دهبشيل هدي لغا وانا ويلك كلافديا لعقت الدهبشيل حتى لا ديريو اسا قبن جيري او ديري جيري او قفكه رسيد كسين جيري هدي تيغل لا جاري انا دنع كلا اسا كجيري جيري ماشي واحد دباتده كانت وا هل بوستيكود كان لا وداغيو سومالينا انت اسليداهي قرش كعرارا بي دباته غشا الدهبشيل هدر عندنا ما هيستو نينكن اسا ماشي فديي ماشي كو شقينيه با الدهبشيل هاد شي كذا فهم اني وي واي alright marka walaal waa kulli mas'uuliyadda ninkan dawo dhacay dadka u dhacay qofka saaxiib isbuu leeyahay walaal anigu ma oranayno umada la duudsinayo ande wax kale ma wadna laakiin dadkaas aan la dareenahay waana ku socon kartaa maxkamada waana salaan salaamayaan way inaad aad iyo aad way way wad ma santay gabadhan caasho wadata caasha muud ka soo bax ha maxkamada waa ku salaamay waa ka qaado walaal soo dhaw aan aad baa ugu xumaa horta dadka saakiinta ay la dhacay إلى حولهذا هوسو دويان لي، and تكلم لبعض حلقة يا با ويلك ما دام ومسؤول هاي ضدكوا إن بدنا آمنه نروح سوال عجل جو آمني إن الدبات خد على دعي كرتا ساسنا ودعي كرتا إنت، and بير بنهم بدقية ترى هذا ماشي كقرن، أثق بير بنهم نمشي السعادة وما هو لسكو تاجا ذاتك عوطه هو روقي. بير برهات أنا غير يوكي وأنا وابك عبس أنا بفهمتي. خلنا ندم بات. ها مركب وابك بقنا وابا. إن مركب بير برهات طلع در ميل عادي يوم معها صوبالة در وحوش يجلس كجيا عابا. إلى كاق روح ده بدل عاي كاسو إيه جديد تكب وقطر وابا بلاي ديرو العك تنا عاي إلا تاجر أنا كتش على يارجو. كبر با هبن لبا ويك صدح ويك ورنو تيمي برمهام بي جوقتي خيل دمبا خيل ولي با تنبه هي بان ماغاناي اي خيل دمبا بي نو تيمي waxay tiri lix yaalan haysto lixdeeda caruurana wala iga qaad oo yaa ka dhalay isaga iga dhalay hadeeg isagu waa ayo sheeydaan ka iga dhalay bay tiri oo lixdi yaalan wala lix sheeydaan baad dhashaan kuur marka la bisinka ta meeshu meel caadi ma haba leer birbirhaan in markaas waxaasna way dhici kartaa laakiin dahabshiil hal mid uun bay lacagta ku bixinaysa dahabshiil haduu inankaasi uu kaarkeeda haystay uu ahaa qof ka tirsan dahabshiil lacagtaas way bixinaysa because dahabshiil ma aha shirkad dadka dhacda because ayadaaba wadankii markaynu joognay xataa ilaa guryaha dadka u dhisi jirtay way u dhistaaba ilaa hadda ha markaas dahabshiil ma aha shirkad yani wax dhacda lacag ilaahay baa igu lacag badan baan ku aaminaa iyaduna way nagu aamintay la guriyay noo dhistay la fuqaday aaminsay in guriyaha dhisto la isku mahayo laakiin hadda hooyooyin ka dhibaataysan lacagtooda deynay iyadu bixisay way haddii haay haduu makhabada haduu kaarka haysto yani dahabshiil
هدو كارك دهبشيل هايستو لعك تاس يعني دد كاس يعني دهبشيل وويسين سوال هو باتاس إن هدي كلام الدويل كهاي دابو كدهش هدي دوي بحنا السابر تعالى هاي دوي اسكو صدر ترى وحان ليسكي يلي ما ايو ونكوان انها برش على اسكو صدر ترى ها يو كينو اكو بضاني مركاس وابحنا انا در هاي ترى لعك نلا هدي قبلا دا هاي ستا بس كسو بحي ها ها سيدا السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام دكتور ماهر ما دكتور ماهر ماهر ba waxa ka dhigan ta markaas inuu qofku direct askat u tii karaano soo xiran karaano da xaalada dawladda oo la mari karaan oo xoolo ku saqaalan karaan sax aan la talawaadna waxa weeyaan anigu waxa la yaabanahay ummada islaamada hooyasha oo caruurtoodii qurbaha ku koreen amba ingiriis ku dhaleen iyo Birmingham amba London oo caruurtooda la baadajir dhaafeen sidoo tigir u jiray kar waayeen hooyadood oo agency u tigiyaan marba you know waxa weeyaan wa you know yagi waku daawaniya oo yashood doing code erodood in tigan agencyal ay lacag u dhiibtaan ay ku dhahan tigirka no jara iyo caruur leh oo guriga u jooga waxa laga yaaba dad Soomaalidu in agency inuu ka jabeeyay baa laga yaaba marka kale wallahi kama jabna waxa weeyaan walaal and agency ga wuxuu saarto 50 waa sidii iyagu aamsayay waa sidii iyagu aamsayay buu saarta ha wax xasanta wasiga you're right wasiga and I said you I'm seeing way and laakin waxay saartaan lacag bay duu saartaan ba and yige ba lacag sidoo